سوى فاصلة وفقالي وطان قول لحتي لحتي حدي ليها نسوق بني إن أذي سنة سيد علي معلم داود لغو حكم مدير توقع شاء كاسو أه كساسة مرحوم مدلول عبد العسيس إن هانتدي سا أولي يهي أو كتغي يوم أولي يهي لغو حكم لغو حكم شرعي أو بحد مدعو عدة عصنة شرعي شيئا هي عديقة عدوغة عدوغة عقاب هو بطر عصيقا بشيئا المي روي وكيل باقنا هاي مهلا ثم نغفر قرأي فقود دميي waxa uu maxkamad horteeda ka sharaxay warqad warqadaas waxay qusaysay xaaladda caafimaad ee ninka isbitaalka saa loo dhigay hasay shaqareenka waxa dhaaftay warqada dhimashada oo cadeynayo dhaqtarku xilliga dhimashadeeda iyo sababta uu dhimatay waxa maxkamadana la wadaagay qareenada loo gudbiyay arrintaas aad baa inta aad ka bixo difaaca ay soo gudbiyeen qareenadu waxaan rabaa inaan dhowr dhacdo oo si kooban aan uga hadlayaa soo gudbiyo mid lagu doonayo dacwada kowaad waxa weeye oo dacwadaas oo ah dacwooyin ku tusinaya ama qaraa'in ah oo ku tusinaya in eedaysanuhu uu galay falkaas si kasana uu u galay natiijada dhimashaduna ay ka dhalatay falkaas qodobka kowaad waxa weeye gacanta uu dhaawaca ku leeyahay waa gacanta bidixda ah waxaan ay ku tusinaysaa eedaysanuhu inuu u isticmaalayay dabaasiinka uu ku shubaayay marxuumadda iyo sigaarka ama leetarka uu ku daarayay inuu u isticmaalayay gacanta midigta ah markii ay ku yacni ay damacday inay isbadbaadisana uu ku riixay gacanta bidixda ah sidoo kale dhaawac yar baa uga yaalla farta hore ee gacanta midigta ah dhaawacaasna wuxuu ku tusinayaa markuu ku qabanayay dabka shidaalkana ku shidaayay inuu soo gaaray dabka cirifkiisii ama dabkii uu gacanta ka soo gaaray uu ku daarayay qodobka labaad oo rabo maxkamadda inay la wadaago waxa weeye qolka uu gubay kuna gubay marxuumadda qolka uu marxuumadda ku gubay eedaysanuhu inuusan ahayn qol qalabka jiifka ama guriga loogu talagalay qayb ka mid ay yaaleen waxaa yaalay armaajo yar iyo sariir yar oo ay iska lahayd gabadha lagu magacaabo farxiyo oo ay dhashay marxuumad waxa oo laabuwaaqtii ay wax ku baranaysay farxiyo farxiyo yari waa gabadha curadda ah oo tuunjirka ah oo maxkamadda horteeda aan keenay ama timid sidoo kale mid lagu doomiyay raxmada sharafta leh waxaa ka dhex muuqda sawirada aan soo gudbinay qolka marxuumadda lagu gubay buwaagtii farxiyo boosadeedii ayaa ka dhex muuqda alaabta jiifka iyo fadhigu waxay gaar yihiin ay ku xiran yihiin qaybta gudaha ah ee qolka fadhiga iyo qolka jiifka iyo suuliga isku xiran halkaasaa waxaa jira qaybtii ma ahaytay jiifka ahayd sidoo kale eedaysanuhu waxa uu sheegay oo iyaduna qaraa'inta ka mid ah ama waxyaabaha wax cadeynaya ka mid ah inuu galay qolka jiifka ah isagoo soo gubay sida uu sheegay weeye qolkii yaraa isagoo soo gubay inuu galay qolka jiifka ah daqiiqad meel uu ku jiray daqiiqad kadibna uu ka soo baxay isla markaana uusan soo gubin qolkaas waayo uu gubi waayey haddii ay uu ku sheegayo eedaysanuhu hadduuba qolkan soo gubay qolkanna uu galay daqiiqadda uu ku jiray isla markaana uu ka soo baxay mudan lagu doomiyo axmada sharafta leh taasna waxa weeye waa dhacdo muujinaysa inuu falkan ku talagalay eedaysanuhu qodobka kale aan soo gudbinayo waxa weeye gaarigiisa marka uu keeno eedaysanuhu xaafadda uu yimaado gurigiisu geysan jiray gudaha u geran jiray kajeelaha mararka qaarkoodna wuxuu dhigan jiray geerish maalinkaa wuxuu dhigtay geerishka ibridiisa afka gaarigana wuxuu u jeeday wadada jircadda ah ee ku dhacda jidka weyn ee laamiga taasina waxay daliil u tahay inuu rabay inuusan habeenka guriga ugu hooyan ee uu falkaa geysto kadibna uska baxsado eedaysanuhu inay tahay ku talagal eedaysanuhu dabka wuxuu ka soo qaatay sida ay noo sheegeen maqaansiyaashu maxkamaddan ay ka hor sheegeen qaarkood wiil dhegoola oo joogay geerashka
xilligaas muddo kadibna eedaysanuhu wuxuu qaaday tallaabooyinkaas maxkamadda horteeda laga cadeeyey oo aynu soo qaato baasiinka inuu gudaha galo inuu soo daaro inuu kusoo guro gabadha inuu saa sameeyo waxa uu sheegay eedaysanuhu inuu soo badbaadiyey caruurtana uu qaarkood soo guray isaga arrintaasi waxba kama jiraan bal ganjeelaha weyna baa kusoo riixay shabaq ka horreeya gurigana dushu kaga xiray labada dhalinyarada ee u dhacday guriga haddii gurigu furan yahay mayagaa u dhici lahaa uma dhaceen albaabka geli lahayen xataa haddii albaabka furan yahay taasina waxay tusinaysaa inuu rabay inaan la ogaanba ay maamada iyo lixda ciyaalna ay meesha ku gubtaan sidaasna waxa weeye hadda weliba si weydiiyo oo loo yidhaahdo korantaa ku qaraxay ama si kalaas ku noqday marxumada allah u naxariisto markaantiyaasha mid kamida wuxuu sheegay inay ku calaacalaysay waryaa muslim wey walaalowhay gubin iyo kelmada ashahaado ah oo markaas ay soo jeedinaysay waa nagudoomiyay maxumada sharafta leh eedaysanada marxumada markay soo baxaysay ama ay guriga kasoo baxday iyadoo dalaadhacaysa ayay ku dhacday guriga kasoo horjeeda banaankiisa jirkeeduna waa googo-ay bal qiiq baa ka kacay waxa ka kacaya qiiq waxaan haynaa sawir sawirkaas maana soo gudbin wax isagoo daabacan baa soo gudbinay laakiin haddii isagoo softiya la fiirsho wuxuu abuurayaa jawi kaleeto ka baxsan waxa uu in la fiiriyo ama bini-aadantinimada waxa uu qofkii qalbi jilacsan ma fiirin karo sidaa daraaddeed waan soo gudbin doonaa haddii laha yirahdo boqol toban iskaala soo gudbinayna haddii fadl naga cibasho wey muduu nagu doomiya maxkamadda sharafta leh eedaysanuhu sidaan horan u sheegay iyadana aan taabanayo ma fakadeen haddii uu falkani uga dhacay si aan ku talagalahay taasina waxay muujinaysaa fakashadiisu xataa ma ahayn fakasho ku siman degmada uu degan yahay ee waxay ahayd mid ka baxsan ilaa uu u gudbayay gobol kale ilaa jihdi badan la geliyana uu doonayay inuu uga fakado waddanka dibaddiisa waxaan la qiyaasi karin dhaawaca guud ee soo gaaray saaxiibadeed iyo dadkii shaqawadaaga ahaayeen wuu nagu doomiyay maxkamadda sharafta leh ilaa hadda waxay ku jirtaa talaagad lama geyn qabrigii lagu aasi lahaa taasoo ka tarjumaysa dhaawaca soo gaaray ehelka ugu dambeyntii mudan ugu doomiya maxkamadda sharafta leh maadaama aan soo gudbinay cadayno dakumenti iyo markhaantiyaal aan la qiyaas karin oo ciiddaa ka badan oo dhinac walba taabanaya arkay maqlay dareemay intaba waxaan maxkamadda sharafta leh aan ka codsanayaa anoo ku matalaya dacwadan kiiska xeeradaha guud ee qaranka in ay maxkamaddu ku qanacdo islamarkaana ay si waafaqsan qodobka 1116 cadeymihan soo gudbinay in eedaysane sayid cali macalin daawuud lagu xukumo dil toogasho ah kaasoo ah kisaasta marxuum madluul cabdicasiis in hantidiisa uu leeyahay ee uu ka tagayo ama uu leeyahay lagu xukumo looga xukumo cimaad cabdirasaaq maxamed oo ah wiilka yar ee dhaawac ah magdhow iyadoo loogu xaqsooraayo ama loogu qeybeynaayo halal mudo codsago kadib sharcigaa ugu fidan magdhow cidda codsanaysa sharcigaa sheegaya adiga dacwad uga dhacan ee qaab ugaya tahay markaa codsigaaga sheego ilmo yar weye wakiil baa ka nahay mahalaha kumala qasiy okay maxamud waa maadsan tahay inuu nagu doomiya waxaan codsanaynaa in eedaysanaha lagu qaado qisaasta marxuum madluul cabdicasiis oo lagu xukumo dil toogashaa maxamud waa maadsan tahay sidoo kale waxaan codsanaynaa in aabaha oo jooga isagana la wareysto wixii xuquuqa waa kaba gebaysima galka waa adiga ka dhamaada internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah